محمد علي السودي هوغانكا حقوق الإنسان كحسبك معارض كاهي وضني ويوهليان سياسيين تمختار أحمد علي يسليبان إبراهيم وكترسن حسبك سي وحفيز كحسبك وضني مقالدة برعوشير شرائد كو قبطي هيا كدديري حالات دقود اي وضنكا يقو قيستا كلانا اي دي موسو جي دي اي قولها ديغان كدقمدة برعو مسوليين تو عرمها سي يارما كلبا كهد ليا اي وحا هاد اللذو دي كمدها waa horeysa waxa nasiib darro ah maalin walba in lagu soo celiyo kalfadhigii hore wixii ay go'aamiyeen ama kalfadhigii hore qodobada ka soo saareen markii shaqeyn waayaan in mar walba la yiraahdo hadal manaawaala ama hawa wirida oo umada dhiga lagu ridaayo oo aan waxba loo qabanaynin marka kalfadhigii ka horeeyay waxay kaga hadleen in xoola ka saareen magaalada may fulin maantana way ku soo celiyeen marka ugu horeysa waxa weeye golaha deegaanka oo golaha deegaan oo fadhiida midda labaadna sharci darro ku fadhiya oo muddadiisa dhamaatay oo tii loo kordhiyay dhamaatay haddii jirto xukuumad danaynaysa bulshadan waxaan leenahay hal kala tiro waayo maadaama aan wax la qabanayno waxay ku celceliyaan waxaanu nahay golihii deegaanka ee ugu wax qabadka badnaa inay yihiin golii deegaanka ugu wax qabadka badnaa ma habaan leenahay sameyno ama imagine garayno ilaa 7 milyan oo dollar bay noqonayaan magaalada burco waxay ka qabteen golaha deegaanka intii ay joogeen 6 sano iyo dheeraadka hadii la qiimeeyo 2.5 million ma noqonaya 2.5 million ma noqonaya waxaanu leenahay reer burco ma waxba la idin qabtay mise waa la idin dhacay horta golaha deegaanka maanta jooga ma golaha deegaanka wax idin qabtay ba mise waa golaha deegaanka idin dhacay tilabaan leeno iska taga meesha maanta waxay maraysa iyaga dibiroodantooda helay ee agoon nin dulmiyay ducada ma hela xukuumadihii kala dambeeyay ee kulmiyay marka lahjada roobka lagu sheego wax la yahay dawladdi hore ee siilanyay waxay ahayd tir 9 tir 9 wuxuu ilaahdaa dirirna meehi roobna meehi roobna igama dambeeyay xukuumadan oo maanta hoggaamiyo muusena dadku waxay rajaynayeen markay ololeynayeen waxay lahayn wuxuu noqon doonaa sayr ma weydo waxa weeyaan laba tusba roobka ka horeeya 7 ka horeysa marka waxa la lahaa dawladdi hore guwaaba dhacay marka xukuumada loo ololeynayo ee muusim xilligi ololaha lagu jiray waxay oran jireen sayr ma weydo tuska ugu biyaha badan la weeyay hase yeeshee waxay noqotay imika dadku waxay raan waxay noqotay samalaho samalahaduna onkood iyo hilac way yeelataa laakiin biyo ma laha shamiintada waxa weeyaan cid la siin kara oo shacab ah ma jiro waa asatis la wada leeyahay oo Soomaaliland oo dhameey leedahay ninka fakiirka ah ka curiyaanka ka indhoolaha ka agoonka ka taajirka ka dabaqada dhexa dhamaan shacabka Soomaaliland oo dhawaa asatis ay leeyihiin marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa cid la siin kara haba yaraatee ma jirto hadii aad sameyn kartaan inta xilka haysaan oo warshadii shamiintada ay dawladdu sameyn karto ha sameeyso hadii kalena 3 sano kadib wadani baa sameynaya waxa weyn weyn sidee ahaa waxaan ka warheynaa horta amniga guud iyo hadee beedankadii la ayaa arrimihii gudaha iyo dibadda dalku in uu hoos si dhacay waxaan ka warhaynaa barihi u dambeeyay intii xukuumadan ay haysay inay soo kordhayaan shirar beeleedo jabhado ka goostay ciidanka ka sameysmay iyo maamul xumo xuduudadii dalku lahaado hadda soo duubmaya sida cawda oo xagga bari ka soo duubmaya ruuhaanti waa nasiib darro imika wixii intii ugu dambeysay magaaladii Baran iyo deegaanada bariga Soomaaliland ba sayru ku aragno ama aanu ka maqlayno media waxa imanayay dawladda aanu jaarka nahay ee Puntland waxaanu daawanaynaa habeenada u dambeeyay ciidamadii saraakiishii ugu sareysay oo Puntland joogta ciidamadii Puntland ku ugu sareeyay oo jooga magaalada Baran waxaanu aragnaa doorashooyin ka socda Soomaaliland qayb ka mid ah oo ay ka wadaan dawlado kale ruuhaanti halka waxa ka muuqata ee Soomaaliland teenii in ay sida cawda ay soo guraysaa xukuumadeena hadda joogtaana uma dhaadhacsana fiira gaarana uma laha in ay gobolada bari eegto xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa dee dalka waa la wada leeyahay waana in wada leenahay dhammaan haddaynu nahay mucaarad iyo haddaynu nahay muxaafid intaba waxay naga saaran xil Maxamed Mooto Sahan TV Burco